ciidamada ammaanka oo saaka xiray gabi ahaanba wadooyinka magaalada muqdisho iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo ku soo wajahan muqdisho al-shabaab waxaa la weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya oo ku sugnaa degmada awdhigle ee gobolka shabeellada hoose muran ka taagnaa diiwaangelinta ciidamada maamulka puntland ee gaalkacyo ku sugan oo xal laga gaaray jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab lagu dilay duleedka deegaanka dhuble ee gobolka jubbada hoose xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo xukunkii lagu riday ganacsade caadil xaaji gaabo ku tilmaamay mid aan xaq ahayn kooxda xamaas oo sheegtay in heshiisada gaartay maamulka israa'iil iyo saraakiil ka tirsan boqortooyada sacuudiga oo xilalkii laga qaaday ciidamada ammaanka ayaa saaka waxay xireen gebi ahaanba wadooyinka magaalada muqdisho iyadoo madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland ay ku soo wajahan yihiin magaalada muqdisho cali cilmi salaad ayaa faahfaahinaya warkan inta badan waxaa saaka xiran wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka shacabka magaalada muqdisho ayaa saaki ku waabariistay xirnaanshaha wadooyinka magaalada oo saqdii dhexe ee xalay qaarkood ay xireen ciidamada dowladda ciidanka ayaa goobaha xiran ku jaray gawaarida dagaalka dhagaxaan iyaga oona wadooyinka u diidaya isticmaalka gaadiidka wadooyinka saaki xiran ee muqdisho ayaa waxaa ka mid ah waddada maka al mukarama tan isku xirta garoonka diyaaradaha iyo isgooska kilomitir foor qeybo ka mid ah wadooyinka wadnaha iyo soddonka iyo weliba isgoosyo muhiim ah oo ku yaala caasimadda iyada oona la arkayo shacab fara badan oo lugeynaya jidadka xiran si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa xiritaanka wadooyinka muhiimka ah ee muqdisho wararka qaar ayaa sheegaya in xirnaanshaha wadooyinkan ee salka ku hayso imaatinka madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland kuwaas oo la filayo in maanta ay soo gaaraan muqdisho wararka gobolka shabeellada hoose markaan haddii aan eegno al-shabaab iyo xalay weerar waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya oo mariya degmada awdheegle ee gobolka shabeellada hoose haddaba wariyaheena cabdifataax cali cumar oo gobolkaasi nooga soo warama ayaa qadka si toosa ugu jira cabdifataax haddii aad imaqlaysa soo dhowo aad umaadsan tahay farxiyo ee wadhowahay saqdhay xalay ayaa la sheegay in fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka awdhigle gobolka shabeellaha hoose ee weerar kusoo qaadeen xubno laaminsan inay yihiin dagaalamayaasha al-shabaab sidoo kale weerarka ayaa markii dambe waxaa xigay kolonyo ciidamada dowladda ay lahaayeen oo marayay isla duleedka degmada awdhigle in halkaas weerar uu ka dhacay weerarka ayaa isugu jiray mid toosa iyo mid sidoo kale miinooyinka dhulka lagu aasa ah islamarkaana ay la beegsadeen al-shabaab saraakiisha ciidamada dowladda waa saaka aan la xirina ayaa qaarkood telefoonadii haatan hawada ka maqan qaarkood aan la xirina waa ay ka gaabsadeen dadka deegaanka oo ka yahan telefoonka ku heshay ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay khasaaro dhimashay dhaawac leh in halkaasi uu ka dhashay oo isugu jira labada dhinac dagaalamaysay iyo dadka rayidka walow ilaahay haatan si rasmi aan loo xaqiijin karin waayahay cabdifataax khasaaraha rasmiga ah haddii lagu xaqiijiyey intay ognahay dhimashay dhaawac intaba dhimashii dhaawac labada dhinacba way jirtaa oo weliba ay ku jiraan dad rayid ah maadaama dagaalka uu muddo saacadaha qaatay ilaa iyo haatanna si rasmi ah looma ogaan karo waayo meelaha qaar dadka markaad la xiriirto waxay kuu sheegayaan in suurtagal aysan ahayn maadaama haatan ciidamada dowladda ay isku gadaameen goobihii dagaalka uu ka dhacay saraakiisha qaarkood oo la xiriirtayna looma suurtagelin inaan macluumaad ka sii helno marka xaaladdu waxa ay saaki tahay mid aada u cadkeen degmada awdhigle waa hagaag aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena gobolka shabeellada hoose ayuu ahaa wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii alla weydmo markana gaalkacyo muran ka taagnaa diiwaangelinta ciidamada puntland ee gaalkacyo ayaa xal laga gaaray cumar maxamed soomana ayaana ka warramaya guddiga dib u habaynta ciidamada maamulka puntland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda xasan shiire cabdi ayaa ku guuleystay in ay xaliyaan muran ka tagnaa maalmihii ugu dambeeyey diiwaangelinta ciidamada ee ku sugan waqooyiga magaalada galkacyo ee xarunta gobolka madug guddiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kulamo kala duwan ay la qaadanayeen saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka waqooyiga magaalada galkacyo waxaana ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in la qanciyo saraakiisha qaar oo iyaga ka hor yimid islamarkaana diidanaa diiwaangelinta ciidamada
labadri na ayaa isku raacay in dhamaan ciidamada ku sugan gobolka Midow gaar ahaan wqooyiga magaalada Galkacyo ay maraan hanaanka diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada waxana wasiirka maaliyadda maamulka Puntland uu ballan qaaday in mushaarka iyo xuquuqdooda si joogto ah u heli doonaan barnaamijka diiwaangelinta iyo tirakoobka casriga ah ee ciidamada maamulka Puntland oo soo bilowday horantii sanadkii 2019 ayaa la mariyay ciidamada Puntland ee ku sugan gobolada kala duwan ee maamulkaasi waxana haatan uu ka socdaa gobolka Midow talaabada diiwaangelinta ciidamada maamulka Puntland oo horey u amar ka soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Hidayn ayaa ujeedka la galay waxay tahay sidii loo ogaan lahaa tirada ciidamada iyadoo diiwaangelintooduna hab casri ah loo marayo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duuleedka degmada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ino soo diray warkan faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoble iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ku dhaxmaray duuleedka magaaladaasi ayaa waxa la soo wariyay in halkaasii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku burburiyeen saldhigyo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen duuleedka magaalada Dhoble wararka aynu ka helayno magaaladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ku dhawaad ilaa iyo 3 xarumood oo ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen ameel magaalada Banaanka ka ayaa waxa la soo wariyay in halkaasii uu ku dhaxmaray dagaal kooban hase yeeshee waxaana markaasii dagaalka ka dhashay labada dhinacba qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac hay yeeshee saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoble ayaa xilligan waxa ay noogu warbixiyeen weerarka halkaasii ay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxa ayna sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyay ay saaka ka wadaan duuleedka magaalada Dhoble halkaas oo ay sheegeen in ciidamadu ay gaareen gelinkii dambe ee shalay wararka kala duwan ee ka soo baxaya dagaalkaasi ayaa waxa la soo wariyay in saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaaladaasi ay xilligan shaaciyeen in 3 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka walow Al-Shabaab ay si rasmi ah uga hadlin dagaalka ka dhacay duuleedka magaalada Dhoble inta badan magaalada Dhoble ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ka dhaca weeraro markaasi ay geystaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab waxaana markaasi ugu dambeeyay weerarkii ugu dambeeyay ee 7 ka hor ay ku qaadeen magaalada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose waxaana xilligan soconaya in ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoble ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyay ay ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku dhuumaleysanayaan inta badan ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay inta badan weeraro ku qaadaan xarumaha ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada dhaca wqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaaladaasi Dhoble ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoble oo ay tiradoodu gaaraysay ku dhawaad 200 oo askar ayaa waxa markaasi ay gaareen duuleedka magaalada Dhoble halkaas oo ay saacadihii aynu ka soo dhaafnay dagaal kooban uu ku dhaxmaray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi la sheegay in ay iyagu weerarka ku qaadeen Cabdulmajiid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu cadaalad darro ku tilmaamay xukun lagu riday ganacsada ka mid ah qoyska reer Xaaji Gaabo oo maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ay ka gaartay Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya xildhibaan Idiris Cabdi Dhaqtar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in qoyska reer Xaaji Gaabo ay kala kulmeen cadaalad darro maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii ganacsada ka tirsan qoyskaasi ay maxkamadda ku xukuntay muddo 3 sano ah sidoo kale xildhibaan Idiris waxa uu sheegay in ganacsada la xukumay ay damiin ku soo deyn doonaan isla markaana ay u qaban doonaan qareen u dooda maadaama la xukumay isaga oo aan qareen haysan sida uu sheegay xildhibaan Idiris Cabdi Dhaqtar ganacsada oo la yiraahdo Abdullahi Xaaji Gaabo cadaal ahaa waxa waaye ninkaas saa ka warqabti waa ganacsada weyn wadanka laga yaqaano waa la xukumay waxaa lagu xukumay 3 sano iyo maxaa la dhahay 1 million oo dollar waa adiga lacagtaga 480 waa 1 million ku dhawaad waa marka waxaana lagu xukumay aan dhahay wuxuu qalab oo galay shabkina oo bogi u furtay shabki lacaana waa arrin aan la yaabni waa markaan arrintaas aan kusoo horjeesanay runtii waa arkaysa reer xaajigaa reer xaajigaagu hadda ka hor sinka dalmeesha la yidhaahdo 5 qofa loogu diray
hadalka xildhibaan Idiris Cabdi Dhaqtar ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalnimadii shalay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun ku riday ganacsade lagu eedeeyey inuu samaystay shirkad u shaqeysa sida bangiyada oo kale, balse aan shati ka haysan bangiga dhexe ee dowladda, waxaana ganacsadahaasi lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Maxamed. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta Mareykanka Gaza ayaa sheegtay in ay heshiis la gaartay Israa'il. Heshiiska ayaa ku saleysan in la joojiyo qallaasihii ugu dambeeyay ee labada dhinac dhexmaray. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ahay dowladda Qatar, waxaana hoggaamiyaha kooxdan Qatar uu sheegay in heshiiska la gaaray. Waxyaabaha aan ku heshiino waxaa qayb ka ah in la joojiyo shaqaaqooyinka iyo in Israa'il ay xadgudubka ka dhaafto dadkeena, ayuu yiri Yaxiye Sinwaar oo saraakiisha ururka ka tirsan. Balse warkan ka soo baxay kooxda Xamaas ayaa waxaa ilaa iyo haatan jawaab aanu ka bixin Israa'il. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa xilka laga qaaday, waxaana ka mid ah laba xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada. Wareegta ka soo baxday Boqor Salmaan ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday Amiir Fahad bin Turki oo ahaa taliyihii ciidamada isbahaysiga ee Sacuudiga hoggaaminayo ee howlgallada ka wada Yemen. Waxaa sidoo kale shaqada laga eryay wiilka Amiir Fahad Cabdulcasiis oo ahaa ku-xigeenka barasabka gobolka waqooyiga dhaca ee Aljoof. Waxay saraakiishan wajahayaan baaritaan ku aadan eedeemo ku saabsan waxa isdabamarin heshiis maaliyadeed, sida ku xusan wareegtada ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wuxuu garwadeen ka ahaa olole ka dhan ah musuqmaasuqa ka dhaca dowladda